kulan wacna wanaagsan daawadayaal meel kasta naga daawanaysaan ku soo dhawaada warka Samareeb TV qodobada warka Samareeb TV ugu dorkoranaya waxa kamid ah kulan saacado badan qaatay oo u dhaxeeya madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Xaaf oo ka soconayay xarunta madaxtooyada Galmudug qoraal ka soo baxay ra'iisul wasaaraha oo lagu shaaciyay in Rooble uu xalay kulan qadka internetka ku yeeshay madaxda dawlad goboleedyada galka baarista oo shaaciyay xog cusub oo laga helay askartii la geeyay Eritrea iyo qorshe ay bilowday dawladda federaalka Soomaaliya maamulada Puntland iyo Galmudug oo xal ka gaaray shaqaaqo khasaaro geysatay oo ka dhacday magaalada Gaalkacyo daawadadan cusubtaan ugu soo beer subscribe sar gambalkan fursad u heshid wararkii ugu dambeeyay halka aynu soo dhigno waa maalinimo Arbaca taariikhda ay ku beegan tahay 4 bisha August 2021 kun soo dhawaada qodobadaas iyo kuwa kale oo dhameystiran ayna ku bilaabnay xog cusub ayaa ka soo baxaysa dhalinyarada dawladda federaalka ee tababarka ciidan u geysay dalka Eritrea kuwaas oo muddooyinkii dambe hadal hayn iyo dood badan ka dhax abuurisay bulshada Soomaaliyeed barnaamijka galka baarista ee ka baxa laanta afka Soomaaliga VOA ayaa toddobaadkan mar kale diiradda saaray ciidamada Soomaaliyeed ee dawladda federaalka geysay Eritrea iyadoo lagu weerarstay dhalinyaro kale oo ka soo baxday dalkaas kuwaasi oo ka waramaya xaalado bini'aadanimo oo aad u xun oo ka qabsaday xariyihii lagu tababarayay ee ku jireen dhalinyarada ka soo baxsatay xariyaha lagu tababarayay ee Eritrea ayaa qarkood waxay sheegeen in ay qaban jireen shaqo ka baxsan midka ciidanimo oo aad u adag halka kuwa kalena ku dhinteen shaqaaqo dhaxmartay ciidamada Soomaaliyeed iyo kuwa Eritrea waxa dhacday maalin meel lagu arkay rag Eritrean ah oo meel qodaya waxa la yiri qaar ka mid ah dhalinyaradii Soomaaliya ayaa dhintay oo halkan ku aasayaan ayuu yiri mid ka mid ah dhalinyarada lagu wareystay barnaamijka galka baarista meel aan ka tababaran jirnay ayaa nin Eritrean ah oo macallimiinta ka mid ahaa ayaa isku dalay kadib ayay ciidamada Eritreanka ku shamuumeen sidoo kale waxay dhalinyarada lagu wareystay barnaamijkan ay xuseen in markii hore ee la qaadayay loo sheegay in la geynayo Qatar balse lagu dejiyay caasimadda dalka Eritrea sida ay horey u sheegeen dhalinyaro kal hore ka soo baxday xariyihii lagu tababarayay barnaamijka galka baarista ee ka baxa VOA ayaa sidoo kale shaaciyay in dawladda Soomaaliya ay qorsheynayso in dhalinyaradaas dib loo soo celiyo xilli muddooyinkii dambe ay saro u kacday xiisadda ka dhalatay arrinkaasi xogtu u halay galka baariska ayaa sheegaysa in madaxda sarsare ee dawladda federaalka ay qorsheynayaan in dhalinyarada hadda ku sugan dalka Eritrea ay dib ugu soo celiso dalka toddobaadyo gudahood iyadoo ay xusud mudan tahay in aan wax jawaab ah laga helin muddo 2 bilood ah guddi uu ra'iisul wasaare Rooble u xilsaaray arinta ciidamada ay dawladda ka soo celinayso Eritrea ayaa ka hawlgali doona maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Jubaland sida ay galka baarista u sheegeen laba sarkaal oo ka tirsan dawladda Soomaaliya oo la qariyay shakhsiyadooda maadaama aan la ogolayn in la hadlaan warbaahinta qoraal ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa lagu shaaciyay in Rooble uu xalay kulan qadka internetka ku yeeshay madaxda dawlad goboleedyada dalka iyagoo ku wada hadlay arrimaha doorashooyinka qoraalka ayaa lagu yiri kulanka fogaan aragga ah ee aynu caawiyeen madaxda golaha wadatashiga qaranka oo shir gudoominayay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa looga hadlay dardargelinta howlaha doorashooyinka dalka intii kulankaas socday ra'iisul wasaare Rooble ayaa madaxda dawlad goboleedyada ugu warbixiyay halka uu marayo khilaafka xubnaha guddiga doorashada kuraasta baarlamaanka federaalka ee gobolada waqooyi oo shalay xafiiskiisa ku qaabilay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa golaha ugu warbixiyay halka ay marayso xalinta khilaafaadka ka taagan doorashada hoggaanka guddiga maamulka doorashada gobolada waqooyi ee Soomaaliland iyadoo goluhu si buuxda u taageeray dadaalada ra'iisul wasaaraha ee lagu dhameystirayo dhismaha guddoonka guddiga maamulka doorashooyinka Soomaaliland oo shalay oo ra'iisul wasaaruhu ku wargeliyay xubnaha guddigaas in ay si degdeg ah isaga dhex doortaan hoggaankooda ayaa lagu yiri qoraalkan uu xalay baahiyay xafiiska ra'iisul wasaare Rooble khilaafka guddiga doorashada kuraasta reer Soomaaliland ayaa salka ku haya xurguf siyaasadeed oo u dhaxaysa siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolada waqooyi oo u kala jabay laba garab oo ay kala hogaaminayaan Cabdi Xanshiish iyo Mahdi Guuleed kulan saacado badan qaatay oo u dhaxeeya madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Xaaf ayaa waxa uu ka socdaa ama ka dhacay xarunta madaxtooyada Dhuusamareeb kulankan oo bilowday abaaro 5 galabnimo ee shalay ayaa ilaa iyo in muddo socday waxaana kulanka dalbaday sida ilmo madaxtooyada ku sugan inoo sheegeen madaxweynaha Galmudug Qoorqoor shirkan
ayaa waxa uu madaxweynaha galmudug qorqor uu xaaf kaga dalbanaya in musharaxnimadiisa senatar ka tanaasulo si cabdi qaybdiid ugu soo baxo kursigan oo 4 sano ee la soo dhaafay ku fadhiyay xaaf ilaa iyo hadda arintan ma aqbalin isaga oo dhuusmareeb shalay gaaray musharax senatar xaaf ayaa dhawaan sheegay in madaxweynaha galmudug uu kaga heelanayo kursigan senatar cabdi qaybdiid haddii ay dhacdana in kursigaas laga reebo uu galmudug ka dhici doono khiyaano uuna ula jeeday dagaal dhiig ku daata kulan shalay ka dhacay magaalada gaalkacyo ee xarunta gobolka mudug ayaa waxaa xal kama dambays ah looga gaaray shaqaaqooyinkii sababay dhimasho kuwaas oo ka dhacay gaaxa dhaale iyo gaalkacyo kulanka waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka degmada gaalkacyo ee Puntland Shaafici Cabdullaahi Xanshi duqa degmada gaalkacyo ee galmudug Cabdiraxmaan Sheekh Xasan odayaasha nabadgelyada ee labada dhinac iyo ciidanka xasilinta magaalada gaalkacyo mas'uuliyiinta ayaa kulanka waxa ay ku kala wareejiyeen qori iyo duug lacageed waxaana odayaasha dhaqanka ugu mahadceliyeen dadaalada ay ku bixinayaan xasilinta arrimaha nabadgelyada gobolka deegaano ka tirsan gobolka mudug ayaa waxaa dhowr jeer ka dhacay colaad beeleedyo iyo dilal aanooyin qabiil ah waxaana weli deegaano ka mid ah gobolka mudug ka jiray colaad beeleedyo soo laablaabtay taliyo sare oo ka tirsan militariga Afghanistan ayaa ku waramay in dadka ku nool magaalada ku taal koonfurta dalka Afghanistan ee Lashkar Gah in ay isaga baxaan si halkaas ay ciidamada militariga ay duqeyn iyo weeraro xoog leh ugu fuliyaan kadib markii magaaladaas ay qabsadeen dagaalamayaasha Taliban dagaal ayaa ka socda Lashkar Gah oo ah caasimadda koonfurta gobolka Helmand iyadoo qarmo midoobay ay sheegtay in ugu yaraan 40 qof oo rayd ah la dilay 24 saac la soo dhaafay General Sami Saddad oo ah taliyaha 215aad Munini Amikrobis ayaa u sheegay dadka deegaanka Talaadii in ay sida ugu dhaqsiyaha badan ugu baxaan diyaaradaha Mareykanka iyo Afghanistan ayaa waxa ay duqeeyeen fariisimaha Taliban dagaalkana uu ka socdo meel u dhow xabsiga magaalada iyo dhisme ay ku yeeleen xarunta booliiska iyo hay'adaha sirdoonka dhanka kale qarmo midoobay waxay ku baaqday in si degdeg ah loo joojiyo dagaalada ka socda magaalooyinka maalmihii la soo dhaafay militariga Mareykanka ayaa xoojiyay duqeymaha cirka ee dalka oo dhan si ay ugu hortagaan horumarka Taliban guddiga madax bannaan ee xuquuqda aadanaha ee Afghanistan ayaa goor sii horeysay sheegay in Taliban ay ku kaceen dilal qarsoodi argoosi ah oo ay ku dhinteen ugu yaraan 40 qof xokiyaha arrimaha dibadda Mareykanka Anthony Blinken ayaa sheegay in aqoonsiga caalamiga ah ay doonayaan Taliban aysan suurtagal noqon doonin haddii ay raadinayaan dalka xoog ku qabsadaan oo ay ku kacaan falalka foosho xun ee la soo sheegay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Naftali Bennett ayaa jeediyay hadal kulul oo ku wajahan Iran isagoo cambaariyay weerarkii lagu qaaday markab shidaal oo ay leedahay shirkadda Israa'iil ee meel u dhow xeebaha Cumaan isbuucii hore waxaa dhamaaday waqtigii si raaxo leh la isaga fadhin jiray Tehran iyada oo dab laga horanayo bariga dhexe ayuu yiri Mr Bennett hadalkan ayaa jeediyay xilli uu Bennett booqday Talaadii saldhigga military oo ku yaala waqooyiga isaga oo uu weheliyo taliyaha guud ee ciidamada IDF Aviva Kuhovi Bennett ayaa yiri waxaan abaabuli doonaa caalamka laakiin isla waqtigaas waxaan sidoo kale naqaanaa sida aan keligeen wax ugu qaban karno oo ay Iran ogaato cawaaqibka ka dhalan kara marka ay amnigeena halis geliso ayuu intaa ku daray Bennett afayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iran Saeed Khatibzadeh ayaa sheegay in Israa'iil ay tahay in ay joojiso eedeymaha aan sal iyo raad toona lahayn wuxuuna ugu baaqay Mareykanka iyo Britain in ay keenaan caddeyn lagu taageerayo eedeymahooda Iran iyo Israa'iil ayaa midba midka kale ku eedeeyay in uu weeraro ku qaaday maraakiibta labada dhinac Britain ayaa u yeertay safiirka Iran waxayna ka codsatay maraakiibta in ay si xur ah u dhaxmaraan gobolada saliidda hodanka ku ah xiisadda u dhaxaysa Iran iyo Israa'iil ayaa sare u kacday tan iyo 2018 markii madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu ka baxay heshiiskii nuclear-ka ee Tehran ay la gashay 6
quwadood oo adduunka ah isla markaana uu dib u soo celiyey cunaqabatayntii dhaqaale ee curyaamisay dhaqaalaha Iiraan. ugu dambeyntii gabadha saamaynta badan leh ee la dhalatay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa ka digtay in dowlatuska militariga ee ay sida sanadlaha ah u sameeyaan Kuuriyada Koonfureed iyo ciidamada Mareykanka uu wiiqi doono rajada laga qabo xiriir wanaagsan oo ka dhexeeya labada Kuuriyo maalin kadib markii Seoul iyo Pyongyang ay dib u fureen wadaxaajoodyadooda aan tooska ahayn. qoraal ka soo baxay Kim Yong Jong oo ay baahisay warbaahinta dowladda ayaa si gaar ah uga socday Kuuriyada Koonfureed oo kaliya, taasi oo xoojinaysay fikradda ah in go'aanka Kuuriyada Waqooyi ay dib ugu soo celisay xiriirka Kuuriyada Koonfureed loogu dan leeyahay in laga dhaadhiciyo Seoul inay Washington ka dhaadhiciso in ay tanaasul ka samayso wadahadallada nuclear ee cakilmay. intaas aynu ku saafmarina warkaad kala socoteen Samareeb TV. inta warkan war lamadan kulma doon waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.